علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسو دوالا ورك سوحنا ميا علن سيد ميديا وصوحنا متل هذا خطبة حساسية ينوصل سعود فضلا نلا تشوك حق حساسية الرئيس الوزارة محمد حسين روب لأو قبي أهم بعنباري يي ورر كيشالي كدعي بارلمان كفدرالك صومالي يدقى الذي هل كاسي قدوها كدعي Raisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa weerarkii lagu qaaday xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka socday kulan wadajir ah oo ay yeesheen labada aqal qoraalka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu yiri Raisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falalka argagixisada ee la doonayay in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliya Raisul Wasaaraha ayaa ujeedada weerarkii hoobiyasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinimo ah oo lagu cabsi gelinayo baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhameystirka doorashooyinka dhinaca kale raisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada baarlamaanka federaalka soomaaliya ee dhammaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalka la soo saaray wararka kasoo baxaya xafiiska raisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaya xilli labada gole ay yeesheen kulan wadajir ahay kaas oo ay ku meelmarinayeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka hor kulanka ayaa waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabay in taageerayaasha madaxweynihii hore farmaajo Faad Yaasin ay foodeeyaan kulanka si dib looga dhigo doorashada guddoonka labada aqal waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in degdeg loogu doorto guddoonka labada aqal ayada ujeeddaduna ay tahay in Faad Yaasin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka hadalka ka soo baxay raisul wasaaraha ayaa waxaa laga fahmi karaa in eeda ujeediyey ay tahay mid siyaasadeysan ayada oo aanu si toos ahay cid gaar ah u magacaabin al-shabaab ayaa sheegatay durbadiiba mas-uuliyadda weerarkaasi iyadoo sheegtay in madaafiicda ay dhaawaceen ugu yaraan 7 ruux oo isugu jiray shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ilaalo u ahayd qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya dhinaca kale xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo cabsi amni awgeed codsaday in loo wareejiyo baarlamaanka meel kale xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka mid ahaa xubnihii shalay xaadiray kulankii buuqa ka dhashay ee xarunta golaha shacabka soomaaliya balse aan shaashada warbaahinta lagu arkin cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in laba ka tirsan ilaaladiisa ay waxyeelo dhaawac ay kasoo gaartay madfaca ku dhacay afafka hore ee xarunta golaha shacabka xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa codsaday in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha lagu qabto teendhada afisyoone cabsi abni uu dareemay awgeed waxa uu yidhi wuxuu alle maanta naga samata bixiyey hoobiyaal lagu garaacay xarunta golaha shacabka waxaa ku dhaawacmay dad badan oo ay laba ka mid ahay ilaaladeyda gaarka ah yihiin waxaana alle ugu baryaa caafimaad degdeg ahay iyaga iyo inta kale ee dhaawacantay hoobiyuhu uma muuqan mid meel fog ka yimid wuxuuna qayb ka yahay qalqalgelinta amniga iyo isku dayga dib loogu dhigayo doorashada hadda kadib waa in kulamada khudbadaha iyo doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda lagu qabtaa teendhada afisyoone si aan dib loogu dhicin doorashada ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo shalay wixii ku dhacay indhihiisa ku arkay maadaama uu gudaha ku jiray si kastaba ha ahaatee dagaal xooggan ayaa ka dhex dhacay gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana isgacan qaaday xildhibaan mahad salaad iyo xildhibaanka ina adeerka la ah farmaajo cabdishakuur cali mire si kastaba ha ahaatee hoobiyaasha bannaanka ayayna ku dhaceen marka xiga oo buuq ka dhasho waxaa hubaa lahay in ay gudaha usoo gali doonaan hoobiyaashaasi quseeya maaliyadda farqadii shanaad ee qodobka koowaad codka labaad iyo farqada afaraad ee qodobka lixaad ee cutubka saddexaad ee horasaadka u gaarka ah doorashooyinka gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha xildhibaanada iyo senatarada sharaf leh waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa wax ka bedel ku socda qodobkan idiin sheegay in cururta laga qaadayo musharaxa u tartamayo xilka guddoomiyaha laga dhigay $20,000 halka markii hore ay ahayd $15,000 sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaasha waxay $15,000 halka ay ka hore ay halkii hore ahayd $10,000 sidoo kale cururta laga qaadayo musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay ahayd markii hore $30,000 hadda waxaa laga dhigay $40,000 oo lagu shubayo bankiga dhexe koonto nambar 923 xisaabtan waxaa saxiixayaal ka noqonaya xogayaasha labada aqal ee wadajirka
iyagoo ku maamulaya ogolaanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee la qaato baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee loo suubin doono doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa shaqo ku leh, laakiin anaga xeerkan oo la ansixin doono oo jaanis dambe aanan jiri doonin sidaas awoodeeda u keenay, waxaan rajaynayaa insha allah inaa ansixin doontaan. waxaa ku saxiixan xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah, iyo senator aadan cabdinaasir oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee umaadsantii. bismillah. sida mudane marka hore waa idin salaamayaa bacd asalaam. sida uu soo jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka sare, marxadii xeroosaadka ku meelgaarka ah wax laga bedelaya ama amendment lagu sameynaya, waxaa loo baahan yahay labada golo oo wada fadhiya inay isbedelkaas ay sameeyaan. marka maadaama qodob ka mid ah la bedelayo, waxaa lagama maarmaan qabtay in labada gole loo yeero wada fadhiistaan, waxaasna ay bedelaan. soo jeedintana waxay ka dhalatay kulan wadajir ah oo ay shalay labada guddi ay wada yeesheen. sidaa darteed waxaan labada golo wada fadhiya ka codsanaynaa, waa arrin minor amendment ah ama isbedel yar oo hal qodob oo fasiga ah ama curaarta laga qaada mashaa taabanayo. marka waan codsanaynaa si howlaha na horyaalla aan u dardargelinno in aad maansixitaan. waa mahadsantihiin. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. daawadayaal, sida ujeedaan gacanka hadalka guddoomiyaha ku meelgaarka ah iyo jiismar reexaan oo ilmo adeer leh farmaajo waa ka madaxa kore bidaarta kuleh ee sii jeeda licincelinaya waxaa soo galay ama dharka cad wato ama suudka cad wato okiyaalaha wato maaskarahana wato waa cabdi ninka lagu magacaabo cabdishakuur calimire waa qaraabada farmaajo. mahadsanad xaggiisa ayuu aadayaa inuu u gacan qaada ayuu rabaa. xaalka aad ayuu xun yahay. guddoomiyaha ku meel gaarka ahi meesha ayaa laga waday. waa ka cabdiraxmaan waa ujeedaan ina shakuur calimire mahadsanad ayuu garka qabtay wuu kala tuuray saad ujeedaan. waa kaa mar kale ayuu garka kasii qabtay mahadsanaad wuu xanaaqay. waa kaa aad ayuu usii qabtay way murmayaan waa ujeedaa jiismar reexaana waa markaanu saaid usoo jiiday garka taasi waxaa la dhihi karaa gacan qaad. mahadsanaad waa kii xanaaqay. waa kaa gacanta sii tuuraya ilma adeerka ninka la ah farmaajo cabdishakuur calimire waa nin dhibaataysan waa nin dhibaato ka wado federaalka. waa kaa gacanaha tuurtuurayo mahadsanaad ayuu usii fafakanayaa. jiismar reexaana waa kanaa fowdada waxaa bilaabay ayaa la leeyahay jiismar reexaan oo guddoomiyaha rabay in uu dhegta dhiigga u daro. hase ahaatee waa laga soo waday. xaalka aad ayuu xun yahay. baarlamaanka waxa uu ku bilowday isjiidjiid dagaal iyo hanjabaad culus ayuu ku bilowday. daawadayaal, saad ujeedaan xoghayaha baarlamaankii hore ayaa waxalinaya guddoomiyihii meesha waa isaga tagay. si kastaba ha ahaatee xaalka ayaa xumaaday. dad badan ayaa aad ula yaabay markii jiismar reexaan uu aad ula murmay guddoomiyaha baarlamaanka ku meel gaarka ah. hase ahaatee jiismar reexaan iyo mahadsanaad ayaa markaas wada hadlay. kadib cabdishakuur calimire ayaa mahadsanaad mar qura garka ka jiiday amaba jiidasho aan dhihi karno waa dagaal toos ah. waa kaa saa'id ayuu usoo jiidanayaa. si kastaba ha ahaatee sanbaloolsha waa uu joogaa, rag badan oo mucaarad ah ayaa joogo. fowdo ayay ku bilaabeen. waxaa hubaal ahay baarlamaankan inuu noqon doono mid laysku dhex dilo, iyadoo saa tahay hobiyaal ayaa maanta lagu garaacay afafka hore sida uu sheegay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee doorashooyinka. cabdishakuur calimire waa la celin waaye. mahadsanaad ayuu u fafakanayaa xaalka baarlamaanka waxa uu noqday. allow sahal amuuraha waa sidii la filayey ama la sheegayey. saraakiil dembiyaal dad dembiyaal ku eedaysan ayaa gebi ahaanba baarlamaanka isugu yimid. kaa ayaa laga filayaa in ay ummadda ka samata bixiyaan dhibaatada haysata. baarlamaan ayaga saa isku dagaalaya durbadiiba dhiigyo cabyaal ah dembiilayaal ah ayaa baarlamaanka gudihiisa yimid. ummadda soomaaliyeed ilaahay ayaa ugu baryaynaa dowlad cadaalad ah in ay helaan. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.